gudoomiyaha urur siyaasadeed ka barwaaqo Dr. Maxamed Cabdi Gaboose iyo xubno ka tirsan hoggaanka sare ururkaasi ayaa maanta waxay booqasho ku tageen dekedda yar ee kalluumeysiga ee magaalada Berbera ee Neckfish, halkaasoo ay u tageen indhaydhaynta xaaladda kalluumeysatada magaalada Berbera, iyagoona kulamo gaar ah halkaasi kula qaatay xubno ka mid ah kalluumeysatada Berbera oo xilligaasi ku jiray howlahooda shaqo. Gudoomiyaha urur siyaasadeed ka barwaaqo Dr. Maxamed Cabdi Gaboose oo halkaasi warfadyaanka kula hadlay ayaa tilmaamo ka bixiyey muhiimadda ay khayraadka baddu u leeyihiin qaranka Soomaaliland haddiiba loo maamulo sida toosan ee muhiimka u ah dalka iyo dadkaba, isagoona sheegay haddiiba ay guulaystaan ururkooda barwaaqo inay wax badan ka qaban doonaan kor u qaadidda tayada iyo weliba xirfadda kalluumeysatada Soomaaliland. Ilaahay dal qaniya, dhul qaniya, bad qaniya, hawo qaniya, cadceed qaniya, wax walba waana duldhig. Haddana fakhri baan karna, shaqala'aan baan karna. Waxa weeye Ilaahay waxaan ka baryaa hoggaan wanaagsan inuu noo dhaliyo. Dr. Gaboose, rag badan baa imika cararaya oo doonaya inay dalkan madax ka noqdaan. Waxaad tahay ninka keliya hadda kusoo booqday dadkan kalluumeysatada xirfadlayaasha ah meeshii ay ka shaqaynayeen. Beerti Ilaahay bay dhex joogaan. Waxay inta badan ka cawdaan inay wixii kaga shaqayn lahaayeen helinba. Haddaa adiga Ilaahay mustaqbalka chaanisku siiyo, maxaad dadkan u qaban lahay? Annagu dadkan keliya maaha, adigu kuwan baa kuu muuqda. Kuwan baa imuuqday hor jooga. Haa, waxa weeye arigii iyo ganacsigiisii iyo korintiisii baa dayacan. Kalluunkii iyo horumarintiisii, kalluun keliya maaha, baddu waa qani weeye. konton shay oo bayaa ku jira halka oo wada khayr iyo barwaaqo ah. Marka waxa weeyaan si qayb kastoo ka mid ah bulshadeena sida kuwaan u dayacan yihiin ayaa waxaa naga go'an inaan isku qaybino, inaan qayb walba horumarino. Qaybtaanina waa qaybta ugu muhiimsan caalamka maanta ee lagu wada tartamayo wey. Bad dheerna waan leenah, bad dihiino cusubna waan leenah, dadkiina waan haynaa khibraddii iyo wixii waxaa ka maqan sidii loo maaratay howlgelin lahaa, sidii qalabka loogu samayn lahaa, sidii xirfadooda loo kordhin lahaa, sidii suuq loogu samayn lahaa, sidii loo kala bari lahaa qaybaha kala duwan ee meeshan hantida ku jirta looga soo bixi lahaa. De marka waxaan eegaynaa dal u wada baahan meelo badan badan in laga horumariyo oo tana ta koowaad ay kabta. Sidoo kale xubno ka tirsan kalluumeysatada Berbera oo halkaasi ku soo dhaweeyey gudoomiyaha iyo waftigiisa ayaa iyaguna uga mahadnaqay booqashada ugu yimi. Sidoo kalena waxa ay halkaasi uga ballan qaadeen in ururkiisa barwaaqo ay taageero la garab joogsan doonaan. Anigoo ku hadlaya magaca kalluumeysatada, ahna gudoomiyaha garabka kalluumeysatada dhalinyarada gobolka Saaxil, alxamdulillah horta aad baan u soo dhaweynayaa doktorka. waxa weeye horta runtii markii ugu horreysay la soo booqday gudoomiye urur amba madaxweyne mustaqbal oo u taagan jagada madaxweynenimo kalluumeysatada halkaa ugu yimaado, aad baan kaaga mahadcelinayaa. Waan horta gudoomiye kuleenahay haddii aan dib ugu soo noqdo shaqadayda ee briefishka ee kalluumeysigayga, horta sidaa uu sheegay widihanta baddu xad bay widihantay. Dadkeenina waxaad moodaa inaanay garanin baa maanay aqoon lahayn maintifaacsiga iyo faa'iidadii badda ku jirtay. Waxa weeye waxa noogu daran oo noogu daran marka Ilaahay khayraadna siiyo suuq la'aan iyo kayd la'aan labada haddii aanad haynna kalluunku wuxuu noqonayaa in isagoo nool la qubaba. Mar haddaanad suuqna u haynin kaydna u haynin nimcaduna nusqaan bay leedahay. Nimcada marka Ilaahay ku siiyo haddii aad ka faa'iidaysan weydo oo aad ka faa'iidaysan weydo nimcadii qubto dee nusqaan bay leedahay. maanta wuxuu kalluun wax lacag oo maanta qaali taagan kalluun baa jira. Marka alxamdulillaahi rabbil caalamiin waanu kaa sugaynaa in aad gacantana soo geliso. Waxaan aad uga mahad celinayaa hay'addii la odhan jiray Fairfish ee ninkaa Yuusuf, Fairfish la odhan jiray ninkaa Yuusuf uu ka ahaa madaxda iyo maamulka. Haddii aanay barta iman xataa kalluumeysatadu oo kuwaas heerkaa may gaadhin, kaydna may lahayn, baraf may lahayn, yacni meela dhigto may lahayn, miisaanna saasa may lahayn. iyagana waa nugu mahadnaqaynaa way yeelaan weli alaana waanu maallaa kaydkii ay noo dhigeen, barafkii ay noo dhigeen, waanu ku nimcaysanay, waanu ku iyagana uga mahadnaqaynaa. Alxamdulillah rabbil caalamiin waxaan ku soo gabagabaynayaa tix yar oo aan leeyahay dadka bulshada reer Soomaaliland iyo sidii uga faa'iidaysan lahayn aan ugu talagalay ayaan doonaynaa halan. Waxay odhanaysaa badda idaan ku faanaan fakhriga kaga fogaadaaye iyadaan facayga bulshada uga furaa suuqa faa'iidooyinkay leedahay haddaan
in yar ka faalayo faraskii saynuubtiyo shirwada firiga dooraabta ku shirkii fadhiyay iyo markuu gaxash ku fooreeyo saqlad fooda soo gelisayo garamku goobayo gudaheeda nimcada ku jirta garaadmo koobeena u guntada dadka iyo nimcada taala gudaheeda wabadeena gaboosiye ragiisa gacanta guulku keenaye waxaan ilaahay uga baryaynaa gudoomiyaha gaboosana annagu horta maanta waxa weeye anigoo magaca ku hadlaya gudoomiyaha garabka dhalinyarada kalumaysatada waxa weeye horay ismaynanana laakiin qofka bilaadmiga waxbaa lagu qiimeeyaa aniga iyo inta aan gudoomiye u ahay badankooda waxaan kaaga ballan qaaday inaan maanta wixii ka dambaysa garabkaaga taaganahay adiguna sidaad nimanka dhalinyarada ee qaawana bilaa camalka ugu ballan qaaday ayaa beri lagaaga fadhiya insha allah ilaahay waxaan ka baryay inuu waxa aad tabaysid naga dhigo kuwii xalkooda ilaahay insha allah ballantana ka soo baxa ean beenaalayaal ahayn insha allah biidnillaahi salaam salaam maxamed cabdilaahi soo fadhiistay star tv berbera